مناسبه دادو قیمه بدن ایا لو قبن ایا اردی دی کلمه اورا کسو گشی امتحانات کی کله دوونه ای لګه سو قادی سن دوسیت کی دماده ای لبده کلی کوب لواتن کا تولبده کلی لبی لواتن کا ای دوکسی گوس دخه جیل ال جدید ای مقاله دارگیسا سیدو کلمده شنی وحا لګو سوتین ایا 79 اردی او فرستی امتحان کا شادگی دوکسی گوس دخه kuwaas oo dhammaantood ku guuleystay imtixaankani isla munaasabadda ardaydii ugu sareysay waxaa lagu doonsiyay abaalmarino qaali ah oo isugu jiray laptopno tablet iyo waliba jawaais aad u qaali ah oo kala duwan maamulka dugsiga jiil al-jadeed maamule maxmuud abdullahi ibraahim oo maamulka qaybta dugsiga hoose dhexe jiil al-jadeed ayaa ka warbixiyay isla markaana bogaadiyay ardaydii sanad dugsiyeedkani ka qalin jabisay fasalada 8-aad isla markaana u wareegtay dugsiga sare waxa uu mahadnaqiyay bogaadin u soo jeediyay macallimiinta qiimaha badan ee ardaydan ay jaaliga ka soo saaray waxana maamulka dardaarankiisii ka mid ahaa waxaan saaka u fadhinaa inaynu abaal marino ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa iyo imtixaankii sanad dugsiyeedka ahaa ee aynu soo qaadnay ardayda aynu abaal marinayna waxay ka mid ahaayeen dee ardayda wax loo dhigay laakiin waxay iyagu maanta gooni ugu casuuman yihiin waxa weeye dadaal fara badan oo ay bixiyeen sidaa daraaddeed ardaydaas la abaal marinayo ujeeddada loo abaal marinaya waxay noqonaysaa in dadaalka ardaydaas ay bixiyeen mid la mid a ardayda kalena ay bixiyaan oo kaalmaha hore ay noqdaan kaalmo lagu tartamo oo qofku uu noqdo meeshu uu joogo inuu ka muuqdo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi midkiin shaqa hadduu qabanayo ilaahay wuxuu jecelyahay shaqada inuu sugo marka in qofku markuu waxbaranayo ee uu ardayga yahay inuu sugo ardaynimadii hadday tahay edabtii iyo hadday tahay aqoontiiba macalinku markuu casharka bixinayo inuu sugo waxa uu bixinayay sidii ugu wanaagsanayd inuu u bixiyo dabeedna qofkaasi uu sidaa ku helo abaal adduunyo iyo mid aakhiro oo aynu u rajaynayno qiyaamaha inu helo haddii ilaahay ka dhigo waxaan halkan si gaara uga hambalyaynayaa ardaydii kaalmaha hore gashay imtixaankii shahaadiga ahaa mawliid iyo cabdilxaafid iyo umulkhayr oo saddex kaalmood oo aada u muuqdo galay sanadkii tegay imtixaankii shahaadiga ahaa aynu galay ardaydaasi dadaal fara badan bay muujiyeen sidoo kale iyagana waxay tahay inaynu hambalyaynaa ardaydii sideedaadka ahayd ee doorkan inoo qalin jabisay 79 arday bay ahaayeen 79 kuba si fiican bay u baaseen cid soo hadhayna ma jiraan arrinta iyada lafteedana waxa weeyaan arrin ay tahay inaynu weynayno oo aynu karaamayno saddexdan kaalmood aynu karaamayno waxaa karaamada la wadaagaya galaasyada iyagana aanay cidi ka dhicin sida sharafta loo gudbay sidoo kale sanadkan dugsiga imtixaankii uu galay waxaynu kaalmaha fiican ka galay qiimeynta guud marka la eego oo waxaynu kor u kacnay labadii sane ee isku xigay waxaynu u dhexeeyey farqi ku dhow 900 oo darajo aad u sarreysa qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday dugsiga hoose dhexe jiil al-jadeed ayaa intii munaasabaddu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwanaa ay ku soo qaateen dugsigoogani اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات كنا نراتل يا ربي زمرة ولكم سهرنا ندرس الآيات وقلوبنا جاءت وكان دعاؤها يا ربي واختم عمرنا بثبات واقبل تلاوتنا
أدخل عبادك عالي الجنات واجزي معلمنا بأحسن ما عمل ربي وعندك ضاعف الحسنات ربي وعندك ضاعف الحسنات اليوم نختم جودنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات كنا نرتل يا ربي زمرة ولكم سهرنا ندرس الآيات فليشهد التاريخ ختمة مركز لبيان منهج ديننا بثبات barta lagu dadaalay kugu boorinaysa wadamada barbaare barwaaqada dhex jiife baabuurta hindise marka baaxad weyno bada mare sameeye intii bariga dhaafeen cirka sare boqoleen barkoodii xaadeen barnaay neptuniyo uranus booqdeen barnaay yalaabtiyo waxa la duuxdee bini aadan hawliyo ka yareeyey baahida bandhigeedii keeneen barna aalad hadasho baalaha dunyada baaqiyada u kala dirta bandhigeedii keeneen ummadahan baraadhaha baradoodu buuxdana dadkooda baraarugay baladkooda horumaray sida ay u beereen aan idiin bildhaanshe barashada tacliinta waqti loo badheeda bari iyo galbeed iyo barfog loo tagaayo dadaal lagu barbaashaa baraha kuu dhigaaya dadaal lala bilaabaa inta duuqa hadalkiiyo barbarmato maneennada dhegaysi lagu bogtaayo akhriskaa la badiyaa buug badan la raadshaa cilmi laga dhex baadhaa aqoontuba badweeyo kuma koobna buugiyo dugsigaad ka baratee hankaagaa la badiyaa maskaxdaadan baaciyo balaadhkeedu weynye cilmi aanu buuxinin bal adeegsigeediyo badi maalinteedoo bal wixii aqoonee buugaad ku qorilayd iyaduna la beegso abidkaa habaal mari ardayay dhegaysa inta aydhka dhammaysay ama fooru gudbaysa ama tuu noqonaysa adigaa arki doono macalin weyeyshaaduye jiilka kaalaya eega hablaha qayb u gaara laabkiiyo u diyaara barayaal u dersaaya sayniski u dambeeyey u tusaaya tijaabo isagaa la diyaaro adigaa arki doono macalin weyeyshaaduye jiilka ugu kaalay sawfa nabqauna kay yazuul alalam سوف نحيا هنا سوف يحل النقم ما انت وما لسان وانت سوف ينبضا قلبي قيقا او يا يو انك تام ينبضا فرحت باندر مينا فرحت داينا درن حفلة دانسو قيني وحفلة قالي وفن وحلا جيبونا يا جوي قالي وعن قل دي بهن با من تابو عدا وصغن ما إليس بما افتن با ميسا قلبي قيشدا هكذا لنو دبل دق دبشدو دربانتم هاك سومنا كالليحن تن أمبا أهبر كلن دات كمش الصوت بان أنتم خير الأمم ما انت وما لتان وانت سوب إنبضا قلبي قيقا أو يا يو أنك تام إنبضا وحد عند ذا ليو يدو الغاني ررن ورد ذيك عقنا يو كاد قاقنا ملددن وحد حن كسومنا يو كاهيانا ملددن وحد حن دتي أسيح ذي مل أباس لأوبان كوش وعنا أرسي ذي قل ذا سوا قلن انت قيس بيدي يقورتي دينو ميدلن عغلقين وامدن قابي قود واحدا ما هدي سمنا نيان عالم كي يوم الدقن ما انت وما لتان وانت سوبا ينبضا قلبي قيقا او يا يو انكو تاما ينبضا
لا بذي والد بائي أرسي ذي قوشة ما هي الماما يدي أي غالي وعن ألا وين إي قبري أني قو أنا نجرين إي دائي سو حبارتو إي دادا شيء بذن نا حريستي جنة دي بلوغة دوستغن أبا هاي أدقان كرركو أبا قالي وعن سالة ذا من لميدا والي قيب منهل سي كستون إذي نمانو ما حقوق ذي ننهل ما انسوا ما نسان كنت سوبهم بضن قلبي قيق أو ييو أنكو تامهم بضن يدخلون السرور والبهجة إلى قلوبنا بمجرد رؤيتهم إلى من أضاءوا دروبنا وأنسوا أيامنا إلى من عشنا معهم أسعد وأجمل لحظات حياتنا لا نستطيع أن نقول إلا هذه الكلمات لقد أشرقت شمس اللقاء فكان لابد لهذه الشمس من الغروب لتسركنا في ظلمة الفراق ووحشة الوداع وألم لا ينساه الفؤاد لنقول حان الوداع لقد علمتمونا كيف تسير الحياة وكيف نكتشف الآفاق وكيف نبقي نفوسا أحيا بين الأموات علمتمونا كيف نصنع سفينة وكيف نبحر في بحور الظلمات أم الآن فقد حان الوقت لكي نبحر في عوالم مختلفة نكتسب منها خبرتنا ونصنع منها معرفتنا كنتم مخلصين وكنتم خير من علمونا علمتمونا الأمانة قبل كل شيء وعلمتمونا علوم الحياة بعد كل شيء أسادة الكرام سنفترق بالأجساد ولكن قلوبنا ستتصل مع بعضها بالمحبة والذكرى أساتذة الكرام ها نحن قد أشرفنا على الانتهاء من المرحلة الإعدادية وسوف ننتقل بإذن الله تعالى إلى المرحلة الثانوية وحتى الجامعة والتعليم العالي بإذن الله أو يا واجنا ذي أدونك ما تشراقف كودك معي قلبي جي أذيقك ويني ويا لأنت مقدي واي عمري داري عافي ماذا إبا وينك وبريايا دزوينو إذا ونايا متقانا ويو يو هو يو واشنا ذا هو يو واشنا ذا هو يو واشنا ذا هو يو واشنا ذي أدونك إنت أذي قصدي علاشة إنت أبني ورد بيشة إنت إيحانون كفاشة إنت ميان إلاوة إنت عانو آدي سيسو إنت إفتادا إيقو غادو إنت إيبربار كهويو حيسا هاقي إيمداي هويا واجنا ذا هويا واجنا ذا هويا واجنا ذا هويا واجنا ذي أدونك إيقرالي نوقو هويا إنت أنكو قافيويو إما داد أنت هويو نولا شايويو لأنت أوتاي مذلي قدورتو رب العالمين حقيسو يا حنبارتو جهنة ذيذو أبلكاي يا قداي هويا واجنا ذا هويا واجنا ذا هويا واجنا ذا هويا واجنا ذي أدونك انت دوشي ذاكو قوقاذو حتا حاجج انكو قيو عبيق انكو قابو هايو حق هايو كومقود مايو انت دوشي ذاكو قوقاذو حتا حاجج انكو قيو عبيق انكو قابو هايو حق هايو كومقود مايو حبيبتي حياتي هايو ايقا هو دنيو اخيرو عسي والبوغاو عذبت ألك بتباذا هو يا واجنا ذا هو يا واجنا ذا هو يا واجنا ذا هو يا واجنا ذي أدونك مسؤولين تي قيمة هابدنا يا مناسبة داني كسو قيب قلو كم ذاها معمولة قودة دوكسية جيل الجديد أستاذ محمود حسين موسى أي كلمة مناسب كوا وسوتي ديار دي دكلا دواني وحكا براتا دوكسيغا تيلا الجديد رنتي فرحبا إي تهي ما تهينان إذن كلاسو قيب قلو حفلت دان قيمها بدن إيو تهي دي دو تهي إني لكسيغو تيلو ساقاشن إيو
todoba arday oo ka baxay dugsigeena hoose dhexe sanad dugsiyeedkan imi kana fadhiya fasalka koobaad ee dugsiga sare ee foomka loo yaqaan sidoo kale waxaynu ku maamusi doonaa ayagana kontoniye arday konton gaaraysa oo fasaladooda kaalmaha hore ka galay runahaantii waxay mudan yihiin ardaydaasu bogaadin bay mudan yihiin arday waliba kaalintii uu galay iyo guushii uu keenay waa guur uu isaguna soo hoystay iskuulkana uu soo hooyey runtii waxaa inoo farxada maalinka maanta ardaydeennu ardaydaas sanadka inoo qalin jabisay oo noqonaysa dufcaddii 12-aad iyadoo markii horeba iskuulkeennu caan ku ahaa inuu kaalmo fiicanna gala dirijooyo fiicanna keeno haddana kuwan waxay kala mid ahaayeen ardaydii hore alxamdulilaahi rabbil caalamiin inaan cidina ka dhicin marka runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha mucjisooyinka dad intaa la-eg mujtamac intaa la-eg oo aan cidina ka dhicin oo 100 arday ku dhow oo dhammaantoodooda najaxay guushii gacanta ku wada dhigay waxay mudnaayeen in intan ka badan la bogaadiyo oo la bumbuuriyo laakiin annaguba insha allahu tacaala hadda jawaa'istaan u hayno iyo sidaan u maamuusi doonaa waa arki doontaana insha allahu tacaala bahawl yara ardayda eed guulaysatay ee darajooyinka fiican ku guulaysatay waxaan ka hadlayay ardayda fasalada 8-aad dhammaystay waxay ku dayasho ugu sugan tahay ardayda kale ayaguna iminka ku jira fasalka 8-aad iminka galay ee ayaguna biyaha soo socda insha allahu tacaala qalin jibin doona idinkana wixii ballanqaad ah ee qolada loogu ballanqaaday ee iminka insha allahu tacaala loo xaqiijin doono ee ay ka mid tahay jaaysadaha qaaligiihi ayaa idinkula heli doontaan waxaana la idinka baahan yahay inaad u sacyidaan qofna mamnuuc kama aha qofna u gaar ma aha waxa weeyaan qofkii u dadaala ee u shaqaysta uun waana u helaya insha allahu tacaala qofkii u dadaala ee u shaqaysta dhammaan ardayda waanu mahadcelinayaa dhammaan waalidiintana waanu mahadcelinayaa inta guulaysatay gaar ahaan waanu mahadcelinayaa macallimiinta ardayda soo saaray ee dadaalka geliyey ee tacabka wanaagsan geliyey ee kaalinta ay maanta gaareen soo gaadhsiiyey dhammaantood aad iyo aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa runtii erayo kuma cabiri karno mahadnaqa macallimiinta erayo koobani ma cabiri karaan laakiin iyagana waxaanu leenahay jazaakum allahu khayran ilaahi subxaanahu wa tacaala khayr haydan kaga abaaliyo wixii wanaagsanaada caruurtiina u gasheen caruurtiina way idiin ogtahay iskuulkuna way idiin ogyahay bacad baynu fadhinaa ma dheeraynaya insha allahu tacaala munaasabad waa munaasabad hambalyo uun waan idiin hambalyaynayaa dhammaantiin intiina guulaysatay intiina kalena insha allahu tacaala cidaade guuldaraysatiina maba jirto jaaysadihii baynu insha allahu tacaala bixin doonaa jaaysada qaaliya baynu bixin doonaa kombyutara laptopa baa ku jira tabletaa ku jira waxyaaba fara badan oo kala qiimo badan baa ku jira waxaan idiin sheegayaa insha allahu tacaala idinkuna qolyihiina soo socda dee u socyo waa beriye aadna waan idiin salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu shaaciro carbeed baa wuxuu yihi tashabbahuu in lam takunuu milahum ina atashabbuha bilkiraami falaaxu dadka wanaagsan ee waxa weeye nolosha heer ka gaadhay ama meel fiican ka gaadhay in lagu daydaa waa arrin aada u wanaagsan weeye xataa haddaanad gaadhin ku dayashadan wax loo dhigaaba jirinba ardayda dhowr dardaaran baan siinayaa hadday tahay ardayda markaa hormuudka ee fasaladooda markaa kaalmaha hore ka soo galay iyo hadday yihiin markaa ardayda kale ee iyaguna markaa ku haminaya ee ku fekeraya inay kaalmahaas oo kale gaadhaan hortay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiid markaa uu warinayo xuseen ibni cali oo saxiixa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina allaha yuxibu macaaliya alumuuri wa ashraafaha wa yakrahu safsaafaha ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay arrimaha sare ee markaa dadku hiigsadaan ee ay laacaan ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay iyo arrimaha sharafta badan ilaahay wuxuu neceb yahay arrimaha markaa hooseeya markaa arday kastoo ardayda ka mid a waxaa laga rabaa hamigiisa iyo hankiisa inuu markaa sare u qaado oo uu isku dayo markaa inamada kayrkiiya ama hablaha kayrkiiya halka ay gaadheen inuu gaadho oo aanu markaa isdhiibin waayo waxaa la yidhaha takyiirka iyo isbeddelku wuxuu ka bilaabmaa qofka gudihiisu ka bilaabmaa sida ilaahay qur-aanka inoogu sheegay ina allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim ilaahay qoom ma bedelo waxa ay ku sugan yihiin ilaa iyagu ay isbeddelaan markaa arday kasta waxaan kula talinayaa inuu hankiisa iyo himiladiisa markaa uu kor u qaado oo uu higsado markaa meel sare
waxaanu kula talinayaa in marka cazmi iyo go'aan yeelataan qofku markuu doonayo meel inuu gaaro waxa la yiraahdaa khadawaad iyo talaabooyin badan buu qaadaa waxa kamid ah cazmiga iyo go'aanka kamid ah inuu qofku go'aan yeesho waxa uu ku hamiyeeyaa marka uu taqdiidiyo oo uu qorsheeyo ilaahayna subxaanahu wa ta'aala uu tala saarto juhdi iyo dadaalna uu la yimaado in shaaciru carbeed baa wuxuu yidhi calaa qadri ahli lcazmi ta'ti lcazaa'imu wacalaa qadri ahli lkarami ta'ti lmakaarimu kolba cazmigaaga iyo go'aankaagu intuu leegyahay ayaa guushaaduna noqonaysaa marka arday kasta waxaa la doonayaa inuu markaa waxbarashada ku dadaalo oo waxa loo dhigayo uu diyaariyo oo uu markaa iskuulkiisa inuu markaa magac iyo sharaf iyo maamuus uu soo jiido uu markaa ku tala galo uu qorshaha ku darsado ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu la tala saarto gunaanadkii munaasibaddani markii la soo gaadhay ardaydii laga sugootiyey fasalka siddeedaad ee jiil al-jadiid ayaa maamulku ku maamuusay hadiyado aada u qaaliya oo uu ka mid ahaa laabtoobo tablet tawaais aada u qaaliya sidoo kale maamulku waxa uu maamuusay dhammaan ardaydii ka gudubtay fasallada siddeedaad kuwaasoo tiradoodu ay dhan tahay 79 arday dugsiga jiil al-jadiid ayaa ka mid ah dugsiyada facaweyn ee ku yaalla xaafadda New Hargeysa isla markaana ardayda la baro aqoonta kala duwan ee maadiga weliba diiniga muhiib sariyaan warbaahinta nolosha islaamka Hargeysa.